أقسم بالله العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله أن أكون متمسكا بكتاب الله ورسوله وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أكون مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة وحرياته رعاية كاملة برعاية تامة وأن أحافظ على وحدة الوطن وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه واستقلاله وسلامة أراضيه والله على ما أقول شهيد والله على ما أقول شهيد سبحان رب madaxweynaha wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa maanta markii shanaad loo caleemay saaray xilka madaxtinimo ee wadanka Jabuuti kadib markii uu ku guuleystay doorashadii dhawaan ka dhacday wadanka Jabuuti caleemay saarka madaxweynaha wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa waxa maanta ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay wadamada caalamka marti sharaf iyo xubno kale oo lagu soo marti qaaday caleemay saarka madaxweynaha wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Gelle madaxdi ka qayb gashay caleemay saarka madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa waxa kamid aha madaxweynaha dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi raisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble raisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo marti sharaf kale Nigib Cabdullaahi Hawla Telefishanka Caalamiga Bulsho qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato cashar diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber